Abaroba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada markale iyo barnaamijkeena aqoon wa iftiin barnaamijkan aqoon wa iftiin waxa iska kaashada golaha radioga iyo telefishanka jamhuuriyadda Djibouti iyo golaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha waxa aad la socoteen hawlaha wasaaradda iyo xaqabadkeega iyo galitaanka dugsiyada oo noo soo marnay iyo qaybo kale oo badan oo aan inta aan isku soo noqonay aan ka warannay maanta barnaamijkeenu ka duwan yahay hawlihii wasaaradda inkastoo oo barnaamijkan soo wadnaabada kulliiba wasaaraddu ku xidhan yahay haddana waxaan ku soo qaadanaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee waxbarasho oo dalkeena aad bay ugu badan yihiin waa dugsiyo kaaba waxbarashada dalka wa dugsiyo iyaguna qayb xal ka qaata sidii ay ardayda reer Djibouti ay madaragti wax u bari lahaayeen aqoontoodana ay ugu tabin lahaayeen saasi daraadeed maanta waxaan doorbidnay haddii aan dugsiyada dowladda aan ka soo warameyno iyo wixii wasaaradda aan maanta inaan qayb ka duwan oo ka baxsan aan soo qaadano dugsiga Fiktuwaar ayaan soo qaadanaynaa ee xaafad weynta Balbala gaar ahaan Sheekh Muuse ku yaala oo aan kaga warameyno waxqabadka dugsigaasi sida uu howlgalo iyo run ahaantii nuxurka barnaamijka iyo ama ujeedada ugu weyn ee xoogga saarayna oo ah qaybaha gaardeeriga ama xanaanada ama xadaanada nimba siduu yaqaano dhallaanka yaryar inta aanu waxbarashada asaasiga una bilaabin waan aragnaa in gaardeeriye la geeyo marka saa daraaddeed dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarkaba way ka bilaabantay marka dugsigan Fiktuwaar wuxuu ka mid yahay dugsiyada dugsiyada yar ambay ka bilaabeen ee xanaanada ama xadaanada marka waxa ay ugu martay barnaamijka mudane Qaasim Cabdullaahi Aadan oo agaasimay ku xigeenka dugsigaasi aad baan ku soo dhaweynayaa waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee barnaamijkayga baaqiisii ugu soo jawaabtay su'aasheeda ugu horeyso dabanaga carabka ku soo dhufanay in maad aragtay maanta aanu barnaamijkayga ku soo qaadanayna dugsigeenaasi runtii Fiktuwaar dadku inta badan way yaqaanaan laakiin haddana bal marka hoos aanu daadigno waxaad nooga xog warantaa waxqabadka aasaaskiisii sidee buu ku aasaasmay hindisaha ayaa iska lahaa waxaasoo dhammaad mad aragta aniga dibdaynahaan jeclahayd nadno ifisis qaasim bismillaahi raxmaani raxiim الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مركو هري هرتا وحن ني ابمهد بلان ني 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 نكا مرتي بعد خيرتي ديدا شقاليه جا ان اوردن غارهان قيبتين ان مرتي برامج كا اديغا ام مرتي عاشا ين يو بس بعد ساعات كل شقن زي تكنيزيان ديال مهد بلان ودينا سؤال شهدم دادعو اسكول كو واخ لا اساسي سنه 1996 bishii jawaal labaatankayga baa la aasaasay waxaan ku bilownay maxay ahayd premierka dugsiga hoose ayaan ku bilownay kolka muddo kolkaan joogno ayaan ku biiranay ku darnay dugsiga dhexe ayaan ku darnay oo laba sano kadib baan ku darnay dugsiga dhexe ku darnay waxaan ku aasaasnay iskoolka oo aan maartay fikradda aan ku imanay rag badan oo dhalinyaro ah oo isku tagay ayaan oo imika barkood ay joogaan barkoodna ay mas-uuliyiin noqdeen oo maartay barjaanka kominka balbalowga Idris Bashiir oo kale tahay ee Hussein Muumin Raagan nin la dhahdo isaguna booliis oo imkana saraakiisha booliiska ka mid ah iyo dhalinyaro badan oo kale tahay ayaan ku aasaasnay in imika maartay shaqooyinka dowladda ay galeen inna waan ku joognaa halkii baan joognaa weli joognaa kolka iskoolku wuxuu ku bilaabmay saan ku sheegay premierka ku bilaabmay laba sano kadib waxaan ku darnay dugsigii dhexan ku darnay laba sano kadib haddana waxaan ku darnay dugsiga sare dabadeed waxaan ba aragnay baahi baan aragnay deed maantay loo qabo dhiciyalka yaryaraa loo qabo fikir baan keenay magaalada Balbalo oo dhadda kolka meel ay wax xadaana la yidhaahu amba dugsiga xadaanada uu soo noqonaynaa qaasim ahaa imika gudahaan waxaan rabaa dugsiga uun in waxbarashadeedii iyo inta qaybood iyo fasaladeedii iyo waxay kale yihiin imika wuxuu ka kooban yahay dugsigu marxalada koobaadka maxay ahayd koleeshka oo dugsiga dhexe ah iyo dugsigii sare iyo xadaanada ka kooban yahay kolka asaaskiisana waxay isla lahaa dhalinyaro badan oo isku tagtay oo imika qayb ay joogto in ay wanaagsan ku sheegay ay mas-uuliyiin ma ka noqdeen dowladda ka noqdeen iyan ku asaasnay dabadeed waxaa dhacday
waxaan kulka ka waxaan day kulka soo bilownaa kalaasay ay roodo deesa martay kalaaski loo dhin jiray CGM ka loo dhin jiray ee koobiga oo tolo CGM ka loo qaanay oo imka aanan jirin oo laga saaray kulkii farsamada jiceeyay intay baatay program cusub markii inta laga dhisaaray iyan ku basaasnay sidaa ku socon jiray sidaa marxaad ay ku joogtay ahayd kulka wuxuu ka koobnaa uu shaqaaluhu u yaraa kulka u yaraa in macallimiintu way yaraayeen imikana kulkan dee ballaadhinay dugsi ballaadhan uu noqday shaqaalo badan baa soo dhexgalay meeshii oo shaqaalo badan baa soo dhexgalay kulka uu ka faa'iido badan ayaa dee ka faa'iideystay inso goobad buu ka furan yahay dugsigan factua wuxuu ka furan yahay sheekh muuse oo saddex qaybood oo kala ah iyo la saxiyabli oo qayb ah yuu ka furan yahay intaa waa inuu ku joogaa halkaas intaas oo dhan ku kooban yahay shaqaaluhuna aad bay u farabadan maasha Allah shaqaalaha hadan ku galo imika ahaan shaqaaluhu wuxuu noqday shaqaale alxamdu maasha Allah ayaa ku soo biiray oo badan ayaa ku soo biiray imika 57 macallin baan aan ahayna maasha Allah een shaqaalaha kale ka dhex shaqeeyo uuna maartay iyaguna jooga waxa weyn waa 22 kolka maamulka iyo direction kolka isku darna waxa 8 kala ku biireysa dhaw daqaale in gaaray 90 qof gaaray imka jooga waa maxday macallin tahay haday gabadh shaqaaliye dhulka meedhay tahay iyo haday macallimintii dugsiga dhex tahay iyo kuwa dugsiga saladay tahay inta dhaw 90 qof baa joogtay imka 4 iyo 90 qof ayaa shaqaala jooga halka ka hawlgalay ayaa ka hawlgalay imka marka kulli dugsi marka la maqla macallin baad meeshii imanaya macallimiinta markaan ba idinka soo xusha 8 tababar gaara ma dawladda qaar idin ku deeqday sidee bay ku yimaadaan laba qaybood ba macallintu kala baxaan wixii dugsi dhexe iyo dugsi sare dhigaya waa shaqaalaha dawladda oo macallimiinta dawladda iskuulka dawladda dhiga ayaa ku shaqale waa systemka pedagogy-ga kuwa umbaale wixii dugsi sare ah dugsiga hoose waxaan noo qaadanaa maxay ahayd iyo wixii xadanaha hadaan ku leeyahay doona xadanaha dugsiga dhexe hoose waxaan sameynaa wasaaradda ayaa naga taageertay oo mar noo tababartay macallin noo tababartay dhowr macallin noo tababartay macallimiintiiba iyaguna dib u tababaray kuwii kale oo tababar dib u siiyey oo saban ku qaadanay ee wixii dugsi dhexe iyo dugsi sare wixii ah waa maartay macallimiinta dawladda waayo waa program adag weeyaan oo sidaaba manhajka baahan oo manhajka dawladda dunba ku dhigtay manhajka dawladda ay qaadanay dugsiyada dawladda wasaaradda kani laftiisa kol banano yaa nanoo sameeyay sanadkii 2018kii yaa nanoo formeeyay shaqaala badan nanoo formeeyay kuwii unbaa iyagu dib u formeeyo oo waxeeya waanan qaadanaa dad formateer oo iskuulka dawladda dhigana oo formateer ka ana waan qaadanaa imikada way joogaa xagga liiseega haday tahay koleejka haday tahay iyo haday tahay premierka haday tahay macal gaardariga haday tahay waan qaadanaa dad ku toobartay halkaas in dhowr iyo 90 qof maalgelintooda ma yara dugsiga ka hawlgalaya ma dhaqaalaha idinka soo gala in dugsiga ee ardayda laga ururiyo umbaad ku maalgelisaan in shaqaalaha aad mushaar uga dhigtaan mise mucaawana kale ama hay'ad ha noqoto ama hay'ad dowli ha noqoto ama wasaarada ha noqoto wax idinka soo gala jira may wax meel kale naga soo gal ma jirto wixii aan ka qaadna dadka shaqaalaha umanu farsamayna ardayda ka qaadno umanu farsamayna farsamo oo nilaad waqtiga soo wadnay de waqti dheer waxna ka dhowr ilaa 20 sano jooga farsamada umanu u qaadna oo u hagaajina oo meel u dhigna ka umanu ku bixinaa misaaleerka iyo waxa deed maartay lagu qaban lagu hawlgalayaba laakiin meel kale waxba naga soo galaan meel kale waxba ma jirtaa marka waa hagaag intaanan u gelin qaybta aan maanta u fadhino in aad iyo aad uga waramay qaybta xadanada ama gaardiriiga iyo waxaan markan isha ku qabanaynaa daawadayaal dugsigaasi sida uu hawlgalo sida dugsiyada loo dhigaayo iyo faalidiiryo oo ka dhigaysano maxamuud barabo khala socod wanaagsan tayinta howlaha shaqo ee ay qabtaan dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yeela dalka kadib markii maaraynta iyo maamulkooda la hoos geeyay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha gaar ahaan agaasimka waxbarashada gaarka loo leeyahay kaasoo isku xidha wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka dugsiyadaasi oo awal ka madax banaanaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxa tan iyo 10 sano ee u dambeysay ay ka faa'iideysteen fursadaha kala duwan ee ay qabtaan dugsiyada kale ee dawladda sida manhajka waxbarashada iyo sidoo kale
هولها تورك معلمين تا دوكسي داسي وحا كميدا دوكسي غال لغو مقعابو فيكتوار او كو يال ديگان كا بلبلا او سرسمو هول غالي بشي لحاد سند كي كوني يساقال بقول يلح يساقاشان كي وحا وغو هرين تي لغو بلابي وحا رشادة هوسي مدو كدبنا وحا لغو حوجي وحا رشادة رح انتاسي كدبنا دوكسي غا فيكتوار اما ملكيسو وحا وكو تلافصدي ان او كو بيريو اما او كدرو فصلو عصب او وحرشادة سكوندر كاما ليسيادة قودهان وحا دوكسيغو او كا كوبن يهي سيدا وحرشادة بربارين تا او بادكا اي حداند دا اما غاقديغيغا وحرشادة هوسي ايشان تا فصل اي وحرشادة سرائي سكوندر كي سادة دا فصل دوكسيغا سي فيكتوار او كا جوابا يباهي دا ارديدا كنو الحافظة كالدون اي كويالا ديگان كاسي بلبل اي مغال مدح دا ايا وحا حروميسا وحرشو اي كوكلا يالان حافظ دا شاموسا يا حافظ دا حيابل اي بلبل قودهان وحا كاول غشا افر اي ساقاشن قف او شاقالا او كالبحا لبيا تدوباتن معالمينا اي لبيا لباتن شاقالها مامولكا ardayd wax ka baratay dugsigaasi Victoire sida gaar loo leeyahay ayaa waxa tiradoodu ay dhantahay 1506 arday waagaag waxa la socoteen gudahaan qaybtii waxbarashadu ay u socotay iyo dugsigaasi Victoire Maxamed Barboox hadaan markan soo noqdo mar sida barnaamijkayga runtii kulli wasaaradu gudi ayay ni sameysay oo qabilsan idinku ma aheyn dugsiyada gaar loo leeyahay een xiriir intee leeg baan ka dhaqay markaa wajiga naa warunta waxa weyn wax jirta qayb sector privé galeena haa agaasimay leeda haa oo abdullahi baa agaasimay ka qolka iyagu wax qabtaan roolka ugu weyn bay qabtaan rool weyn bay leeyihiin oo maartay dad shaqo balaaran oo weyn bay leeyihiin oo wallahi aad lagu mahadnaqay leeyihiin oo imtixaanada kolkolka tirahay haa imtixaanada ee la mara een oo saddex qaybood ah dugsiga hoose oo qaybta oo ku dhamaanaya oo intersystem kala dhaado qaybta halka joogto imtixaan baa la maraa dugsiga dhexe halka la joogo oo college kala joogo oo navyam ka kala imtixaan baa la maraa dugsiga sare halka la joogana terminal kibaa la labada qayb saddexda qaybood iyaga awooda saara oo wixii deed maartay imtixaan u qaabilsan oo dhan ilaana kuma mari karneen oo awooda dadla ma heleen halka qaybta ugu balaaran bay ugu naga hayaan oo maartay qabtaan waa taageero balaadana taas halka wasaaradu dardar cusub bay bilowday een oo ku wajahan waxbarashada dalka ee xoog waxay saartay macallimiinta iyo tababarkoogii iyo sidii ma aragtay in xitaa mushaharkooga een kor ugu qaadi lahaa een idinku tababarka qayb ma kartiin way jirtaa kormanka directorku waxyaabaha badan wax naga qabto iyo ku jirtaa oo kalkii leedahay informationyada iyo een maxay hayday seminaarada gaarka ah ee marti loo qabto macallinta loo qabto waajir sector privé uu noogu talo gala qaybta ma leena waan heela kolka waxaan geynaa sida maratay dugsiga hoose oo dhan waan ku soo sheegay dugsiga sare dawladda shaqo kale oo waa shaqaalaha dawladda ay dugsiga dhexba labadaba dawladda oo rag dheer aqoontoodu la yaa jooga oo iyagu soo tabaran oo isugu tabaran laakiin annaka wax gaar ka noo waa dugsiga dhexe iyo maartay iyo xadaanada dugsiga hoose iyo xadaanada waxaan jiraa dugsiga hoose iyo xadaanada labadaba annaka inuu qosaso labadana wayna u noo sameeyaa waan noo sameeyaa ka helaa taageeradaas aan qasim hadan su'aashii hadana asii wato waxa ugu weyn maanta oran kartaan wala taaban kara ee xusuus mudan ee wasaaradu idin qabatay maxaa la oran karaa wasaaradu dhorta waxina gelin wax maaliyad la yiraahdo un bayna shaqo kulayno deemartay unana neen deed waxa man heelan urinay laakiin laf dhabarta wax weyn xaga manhajka ahe manhajka kulka la yiraahdo de manhajkii baa hadda heshid waa laf dhabartii waa laf dhabartii dadka kulka weyn halkii ka dhaqaaqsan halkii ka dhaqaaqayeen manhajka ma han heela manhajka hadaan way hadayn ila manhajka aduuna jirin waxba lama qaban kareen waxa hada warwareeg bin qul lahayd oo dukaleen qul lahayd halka manhajka baan ka heela waxa ugu weyn ka heela waa manhajkaas haye imtixaanada guudahan marka la isku geeyay dugsi dhexe iyo ku sara ba een marka de sanadkii la maray dhamaadkiisii imtixaanada wasaaradda la wadaagtiin Soomaaliya ah saxa iyada la wadaagna waxay soo qaadan CCM-ka iyo la geeynaa oo marka wax la dhawtay wax la dhaala mara NFM kan geeynaa oo marka BFT ah een liisiga geeynaa oo ah maxay ahay baage ah intiba waan way la maraan markaas si caadi ma garatay si caadi ma maraan iskoolada ku maro iskoolka dawladda kharashana kan gama baxo iyaga qaato oo
هدي قالين كوجي تاي هدي مارتي حشدو بحكم رجع تاي بحي أردنبا دولة دقات تمالين تاسولة وريتة مركان كي منو إن أيانتا امتحانك كل يبا إن أردد وحي كوه ولقى ليس ومنهج كي يقال له دكتين لك شد كل و وبوغانتي أجابكي موزاردة يجين كده قدام مركان حات كريبان كلا قادة كريبان كبحية وكريبان كان كقادة محي هدي كل كلو إجو كل كي صباحا ليفرنت صباحا أردنبا كريبان كانوا دوننا وسوق عدنا وسوق عدنا وانا قايب كلا سيدي ده ندام كي ده وزارة دبي دوسية كحرم ايوه دين بدو دين سنوكا وهاقاك ماركو محاوسو قندر دعينا قايبتي انو جيدة برنامج كينا مانتو قوين وحويان وابربار تاير سوك عيسا قايبتي دوسية ده وزارة دوحي قوان طيسي ان محايا هيتوي هولي هيغا ايكو درطو يدو ده ايدين كانا يدو هوست اماني سين qaybtii xadaanada wala arkaa dugsiye le isloo leeyahay iyagu ku gaaro oo xadaana ama digardiri oo deesi gaar looga shaqeesto oo loo la tabo ciyaalka loo wax wax loo baro in qaybihiinan inigu sida wasaaradaba in ay dugsiyadoodu u howlgalayaan oo howlgalaya ee dugsiyada premierki iyo ee dugsiyada dhixiya ki saraba wada leh in maxay ahayd inay hadana leeyiri garatay oo ila wasiirka la isla raacay in la sameeyo gardirigaasi dugsiyinu kamid bay yahay dugsiyada aan hirgeliyay in ay sameeyaan xadaanadaas arurta yar yar dhalaanka ah oo de ilmaha marka lagu soo barbaariyo gaardariiga ee u baritoolana waxbarashada asaasiga ah bilaabo ilmaha aanan wali waxbarashada gaardari soo marin aad buu uga wanaagsan yahay waxbu soo arkay deesago marka bal hadaa gaardariigina qaybtaas ku saabsan aad wax warbixinaga siisid waaran horto gaardii waa la waa saddex class saddex nufoob kala yu qarma saddex qaybood buu ka yahay kala baxaa qayb waa ku yareere laba bad ilaa saddex jir gaado bitti section ah kuwa kalena saddex ilaa afar bigno waa moya section kuwa kalena waa afar ilaa shano waa grand section halka saddexda waxayna class kastaba laba class baan hayna bitti section laba haye moya section laba iyo grand section laba lix bas ku noqon lix class bas ku noqdan halka waxa aan sameynaa mararka qaar kood wax crash la yiraahdo oo kuwa ka si yar oo laba ilaa iyo maanta gaado oo yar ba jirto crash la yiraahdo la sameeyaa oo ku dhex jira isagoo ku dhex sameynaa deesa uu hawl badan u baahan isagu taso gaardariigu ba ay hawl u baahan yihiin oo dad wax yar yar oo gacanta lagu hayo goor kasta kabi aad nadaafadoodii iyo cuntadoodii iyo gacanta waa maanta ku kasti daran baa jirto crash yar crash waxaan ku bilaabnay laba sano iyo socdaa gaardariigu se wuxuu socdaa ilaa iyo toddoba sanadood iyo socdaa oon ku bilaabnay toddoba sanadood baan iyo wadnaa kolka de waxay leeyihiin hawl ballaaran bay leeyihiin hawl ballaaran in isma dhaamaan saddexdaas grand section ilaa iyo petit section isma dhaamaan waa hawl socota weyn qolka haddana halka laga bilaabin faa'iido uu kaleeyo waa faa'iido uu leeyahay ilmihii maanta ka soo baxa gaardari ka soo baxa ee premier gala isagii oo lagu soo tabcay oo la soo hagaajiyay oo soo dhisan buu imanayaa sanadka dambe uma baahna hadduu iskoolka dowladda galaya hadduu kala galaba uma baahna wuxuu u baahan yahay haddii dadka class in la tuso oo loo geeyo una macallin horgeeyo unbuu baahan yahay qolka halkaa faa'iido ugu weyn ayaa laga helaa halkaas gaardariga anaga waxaan ugu qaatay waqti dheer wuxuu kaaga baahan yahay inaad aqoon u yeelatid dad u bislaaday aad soo heshid macalimiin hadday noqoto macalimiinta waxaa jirta dad kale oo u dhexeeya jirta oo waxaan ku shaqalaha specialty iyo aqoonteedii laba jirta kaa haddii la keeno oo isla helaan macalinkii kaa isla helaan uma gaardariigu socdaa ee gaardi qof intuu macalin la dhex keeno dad ilmaha aad ku soo bilowday gaardariga ee galay barmiyaane galay haddii kuma baahna waa la soo layli tiray waa soo layli talay uu banyahay ilmiga buuxay mid dugsiga caadiga ah waxbarashada asaasiga manhajka kulli buu ka duwan yahay oo de manhajka waxbarashada sare iyo kuwan maxay ahaydeen waxbarashada asaasiga ba qayb kale oo gooni u baahan yahay ayaa naga iyo gacan qabta kaa waxaan sameynaa inta badanka waxaa jirtaa dad la soo tobaray baa jirta way anagu nasiibkayga waxaan helay markii ugu horeysay
معلمين قبل بان هلا معلمة ده هلا قبل ده معلمة ده يا وحي قدام مكانت نكا ماشي مسؤول كه ديريكتور كنا ونن خبرات لوين خبرات حوج أقول حق واحد برشاد أقول وين أو إسكو تحلو جوار كاستبي إنه مرت ده واحد جديدة كانوا لوين نكا يا قبل ده نكا برضه قبل ده سوي هلا قول قبل ده سوي هلا يو خبرات دي كوش باي قول خبرات دي كوش باي هدي تدي لا سلك كان واحد لقدر حسارة مرت وابولي فران لا سمايو أو مرت ولا قراء أو لا سمايو أو يجود ده وقارون ما حتى واحد برشاد كلا تعشق كلين ويان وهذاي كلوراش هذاي تاي هذاي تاي مرت وحرفي لسكول جوجيني هذاي تاي هذاي مرت برنامج غير عيال كلو عيال سين هذاي تاي وحاني كابا يا كيا يا كل شقة كله سكا كنا يوم مرت مرت برنامج كسوق لي سولك كبر دانا نصيبه هلاي كبر يا ده معلمتي كلا يا كوف الله تهدي سلا دون شيء له ويه ما لورن كرا دوكسي دوكسي هذا جارك أهوري سمي حضانتي عم بلبلا بلبلة كل كلا ده بلبلة أنا كهورين إنك صو كوا كلا بأن لدى أن هاي مرة تيد بقالك ويا لبة برد بدن أنا كهورين لكن بلبلة أنا كهورين حاجة حدا هذا حاجة حدا أنا ده بلبلة وهجاء ونسك صو نقول أنا مرة تيد برنامج كا ده وضيع المركز نبل هذا هذا كصو ورني دوكسي جا حدا أنا ده إن ما جرد يريج أنا بس ذوي قانو نكده حفرا دوكسي جا فيكتوار لحد قيبوض قيب كصبا الله بالله قسم يجي المركز إيش أكون بقمنه سوي وحب برنيان يجي دوكسي كود حشرة فلدي وزارت waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo dadaal ugu jirta tayeynta nidaamka waxbarashada ee dalka waxa xoogaa isartay horumarka waxbarashada xadaanada ama gaadiiriga sidii ubadka dhalaanka ah ee reer Jabuuti ay uga faa'iideysan lahaayeen waxbarashadaasi inta ay soo galin ama u soo gudbin waxbarashada dugsiyada hoose ee dalka in ilmuhu ugu horeyntii uu soo qaato waxbarashada saddexda sano ee xarumaha gaadiiriga ama xadanada ee barbarinta ubadka ilmahaasi oo la soo dhisay oo u baahneen hawl dambe ayaa isaga waxa u fududaanaysa waxbarashadiisa fasalka koowaad ee dugsiyada hoose maamulka dugsiga gaarka loo leeyahay ee Victoire oo tixgelinaya qorshaha siyaasadeed ee tayeynta waxbarashada dalka waxay hirgasheen dugsiga ugu horeeya ee khaas u ah barbarinta ubadka daaduud ay u dhaxayso 2 ilaa 5 jir waana xarunta ugu horeysa ee maamulka dugsiga Victoire uu ka hirgasho deegaanka Balbala ee magaalada Jabuuti isagoo ka jawaabay baahida qoysaska ku nool Balbala in loo dhaweeyo adeega waxbarashada barbarinta ubadka ee xadaanada si ay ula mid noqdaan ama ay ula jaan qaadaan ardayda kale ee degan xaafadaha degmooyinka Raasiika iyo Balcaws ee caasimadda iyada oo maamulka dugsiga private-ka ee sida gaarka loo leeyahay Victoire ku yaala deegaanka Balbala uu meel dhigay nidaam ah qiimo aad u hooseeya oo loogu talagalay in ubadka ku nool Balbala ay uga faa'iideystaan waxbarashadaasi isagoo eegaya xaaladda qoysaska ku nool deegaankaasi Balbala ee magaalada xadha intaasii kadib waxa wareysay aynu ka soo qaadnay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata xaruntaasi barbarinta ubadka ee gaadiiriga ee dugsiga Victoire ee ku yaala deegaanka Balbala waxana kuwaasi ka mid ahaa Murwa Amran Maxamed dugsiye iyo Murwa Amina Roble oo ka mid ah waalidiintaasi ayaa waxay noo sheegeen in ay aad ugu bogeen waxbarashada tayeysan ee laga helo dugsigaasi. Asalaamu Calaykum, bismillaahir Raxmaanir Raxiim, magacaygu Amran Maxamed dugsiye ah xaggan oon iskoolkii Victoire oo iskool iyo laba arday iiga dhigtaan midna garoon premier aan iiga dhigto gabadhuna garoon section iiga dhigato wallaahi xaggan haddaan ka hadlo iskoolkan Victoire wallaahi waa iskool meel strategy nagu yaalla haddaan ka hadlo zoonka Balbala koominka Balbala wallaahi waa iskooladii iskool iguna horeeyay aniga hooyo aan ka soo dhigtay maasha Allah maantan ardayda iyalka ka dhiganayaan oo igu kaartigeygii aan ku dhasho igu dhow macallimaasha aan gala ah xagga qiimahan hadaan ka hadlo wallaahi waa qiimo na raali geliyay maadaama laba ardayba igu dhigtaan qiimo igu filan oo maanta gaadiid iga baahneen aan bas aan la ordo ama si aan taxi aan u qabsado aan iga baahneen oo la soo lugeyn ilmahaygii maasha Allah iskoolka waan ku faraxsanahay waan iskoolan qiimo geliyo maasha Allah arday iyo arday ka fiican waan ka soo baxay aniga kula hadlaya maasha Allah wallaahi iskoolkan waa macallimiin fiican saddexda macallin ba wallahi filtaa Soomaaliye macallin directorka gabi waan wada hadlaynaa marka wallahi dan maxaa hadana waxa liya waxay qabtaan oo inoo ogeysiyaan xataa ay wax kasta way noo soo duubaan waxa liya wax ciyaalka u dhigayaan haday maxaa hadana kolonta ku leer tahay haday maxaa hadana
beesta wax la waxa uu qabtaan ba wallahi way noo soo tuuraan waa blaf yaan group ay noo sameeyeen marka wallahi iskoolka waa ma sha Allah wallahi iskool ay shalaaya marka ciyaalkana si fiican waa wadeesan baaqoon iyo kale si fiican baa ugu dhigan fiican baa wax u baraan ugu dambeyntii waxa uu raayay su'aal inuu ka soo qaadnay qaar kamid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi sida gaar loo leeyahay ee Victoire ay ku yaala deegaankaasi balbala waxaana kamid ah Nasteexo Muuse Ciltire iyo Marwo Bilan Boqore oo iyagu noo sheegay habsami socodka hawlaha waxbarasho ee dugsigaasi magacaygu waa Bilan Boqore Wacays waxaan ahay macallimad ka dhigta iskoolkan maadada tarbiyadda islaamiga waxaanan dhigaa qaybta gaardeeriga loo yaqaano amba rawdatul atfaal barbaarinta awlaada iskoolkani waa iskool aad iyo aad u weyn waa iskool in badan jiray waxaan imiday anigu markaasi Demil Neefkii bishii 9aad ilaa imikana waan joogaa taasi waxay ku tusaysaa markaasi iskoolku inuu aad iyo aad tayo u leeyahay tarbiyada islaamka ayaan ka dhigaa aadna waa iskool deetayadiisu aad ay u fiican tahay waa macallimad macallimiinta kamid ah iskoolka Victoire dhigta classka grand section A baan dhigaa alxamdulillaah wallahi iskoolkeena tayadiisu wax badde wax fiican mooyaan wax kale kama arag war iskoola wallahi magaalada la isku deplaceeyo de iskool aan ka tagno magaalada u deplaceeyno waan ka weynaanay imika alxamdulillaah say waalidiintu inta badan la arkaan iskoola waxa la dhiganaa iskoolada waaweyna waxay xagga ku hayaan ma xagga ku hayna cashirkeena tayadiisu way fiican tahay waalidadana la jooga alxamdulillaah awlaadena de maasha Allah wallahi wax kale ka sheegi karaa ma jirto wa hagaag runtii waa ubax qurux badan waafaca soo kacaaya waa dhallaanka yaryara aad iyo aad inkastoo saad cadba carabka ku soo dhufatay ayna waxbaristoodu ka dhib badan tahay kuwa kale waayo waad hagaysaa waa ilmo yar wuxuu doonayaa in kolkoolin iyo maad aragtay in tarbiyadii wuxuu dhan ba isku wada jira ma ku jiraa manhajkiina in sida gardeeriyada qaar maxay ahayd in manhaj diiniyahu caruurta yar lagu soo barbaarinayo aad iyo aad adi aad waxa jirta gabdho macallimiin oo takhasus ka leh yaa jirta imika waxaad ka dhexelaysaa ilmo yaro xafidsan ilaa iyo lase maartay jis maashaallah yaad ka heli jis quraana xafidsan oo maartay adkaartii oo dhan xafidsan oo maxay ahayd maartay axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xafidsan yaad ka helaysaa maashaallah yaad ka heli kartaa haddaan dhexdi baad maanta ilmo ku akhriya jis quraana waa ubaxda waa farsoo kacay waa jadiid wixii lagu shubaba way xafidayaan runtii haa nin ayaan lahelada runtii waa tii waqti aan ognahay waxbarashada diinta waxa lagu dhiganayay malcaamado yar oo gidaarada lala fadhiisto maanta heer waxay maraysaa jamhuuriyadda jabuuti gaardeeriyada islaamiga ee aad u badan yihiin dhallaankiina lagu soo ababiyo ee diinteena islaamka runtii waan ugu hambalyeynayaa adiga in idinka iyo inta kale ee arrinkaas ku dhaqaaqdayba waayo ubadku markay waxa ku soo reeyeen dad badan oo waxa jira waxay ahaydeen caruur badan oo waalidkoodu waxayna garanayeen adkaartii oo kale oo akhriya arkaan islaamkii arkaan iimaankii wixii oo dhan ba oo aan arkay qaar maxay ahayd inay ama anigu waan ka soo mid ahaa gaardiriin aan markaa soo halgalay markaa waan ku hambalyeynay runtii inaad qaybtaan xusuusataan oo ka qayb haataan dadka caruurta ku soo barbaarinaya diinta islaamka iyo deemaad aragtay manhajka aadka u quruxda badan iyo barbaarinta wanaagsan in isku taxallujinaysaan oo ay haddana isku taxallujinin halka ilaahay de heer wuxuu qofku ku gaadhayay heer jaamacadeed waa inaad gacanta la soo hayo ilaahay isagu lugiisa isku taagayo mustaqbalka maxaad damcisantii inaad ku sii biirisiin waxbarashadiina mustaqbalka dee waan iskoolkan ku sheegayo iskoolada beryihii horeeta iyo imika isku mid maaha waxaa dhacaa beryihii horeeta qofka iskoolku wax maartay maal nolol maalmeed laga sugayay buu ahaa fikirku kolku noqdo inuu waxani horow maro oo meel gaadho kolku qofku qaato ma dhaqaaqayo sidii uu sii socon dariiqiisii waysanaya laakiin haduuna fikir ka haysanin de wax yar wuxuu noqonayaa bilo iyo masamada noqonayaa anagu haduu ilaahay yidhaahdo waxaan ku tala jirnaa inaan jaamacad gaarsiino yaan ku tala jirnaa haduu ilaahay yidhaahdo go'aankan goosanay haduu ilaahay aqbalo oo ilaahay yidhaahdo waxaan ku tala galnay inaan jaamacad gaarsiino way aad baan idinku hambalyeynayaa gabagabadii barnaamijkeena aan ku jirnaa wax aad maanta fariin oo tabinaysa ma jirtaa ama halkan codsi adoo fursadan qaaliga ka faa'iideysanay ee barnaamijka aqoon waaftiin aad u tabin lahayd haday noqoto wasaaradda haday noqoto macallimiinteena mayane waalidada ardayda cid kasta oo maad aragtay ku xidhan ama ku xeeran dugsiga wax weyn horta dee wax weyn fariisma may dhaleedha waa wuxuu ka bilaabmaa hooyo aabu ka bilaabmaa qoys ku ka bilaabmaa saab u dhaadhaca kolka wax weyn ilmaha la keenaya iskoolka la keenayana
waxa weyn macallinkii iyo waalidkii baa isla leh dadkuna de inta badanka qofka dadka iskoolada ka habsamaya amba dhibaatooyinka ay qabsanaysaa waxa weyn waa dadka la waaya nolosha la waayay kulku warsa waalid iyo macallin toosan waaya halka waalidinta waxaan kula talinayaa in qof waliba ilmihiisa ma wax xumaada ma jirto xumaada oo xumaan u dhashay ilaahay ma abuurin laakiin waqti waayba jira qolka wax weyn dadka waa in lagu tasaaro horta diinta laga dhaadhiciyo imika wasaaraddu intay ku fiican tahay wasaaradda inta aad iyo aad ugu fiican tahay wax weyn iskoolada oo dhan waxa qabsaday waa diini ay noqdeen oo dadka wax arkaysaa hadday xadaan noqoto hadday dugsiyada noqoto waa baryihii hore ee luqadda carabiga lagu wadaagayaa waxa garanaysaa ma jiri jirin halkeena waad garanaysaa ma jiri jirin wax ma leedahay wax diini ah ku yaraa maanta saddex fiir ama lahayaa halka maanta fursad baan haysanay waxaan dadka leh walaal dawladda inta ay ku dadaalayso barasho in qofba naga xumaanin qofba inuu tariikh xudoo qaddo naga dhicin halkaas iskooladu waa diyaar bay yihiin way furan yihiin hadii dee la waayo wax gacmaha isku haysa hadii la waayowasaaradda wax dee baaqaan gaarsiin halkan ka gaarsiin ma jirta lakiin waa naga warhayaa wayow de hawsheeda way ku jirtaa hadday dowladdu noqota hadday wasaaradda noqotaba de way ku jirtaa oo dowladdu de waxay haysaa dalka intaa leeg badii arkaya deed wax iskoola ka furan iyo waxay faa'iido gaarsiisa badii arkaya wasaaraddu ha kolkaa iyada de wax dee lagu odhan karo de khibradan ku dheeraho de ku sheega ma jirte lakiin waalid kolka ledha macalinkana dee waxaan lahay deed ilmaad haysaa adiguna ilmaad leedahay dee inuu macalinkuna dadaalo uu halkii karaamadiisa iyo sharaftiisi oo muujiya sida horeba ugu muujinay una halkasii dadaalo inuu dasayd waxba noogu xumaanin gaar ahaan kuwa gaardariga aan u fadhino inay de iyaguna de muujiyaan kartidooda muujiyaan oo meel ay joogaanba kartidooda muujiyaan gaar ahaan waxaa sii dee waana doonaya waa waalidka ana iskool baan joogaa waa 25 sano waxaan joogo oo sanadkii 25aad baan ku jirnaa waxa ugu weyn ee meesha dhibaatada saarantay waxa waa waalidka haddii waalidku uu kasoo baxo tii hawshiis kasoo baxo ilma ma xumaanayo hadduu gaardari dhigto iyo hadduu dhiise dhigtaba iyo hadduu jaamacad dhigtaba midna ma xumaanayo waxaan leeyahay waalidka soo jeesto oo ubadkiisa usoo jeesto waxaa dariiqada socdeed arkaysa xumaanayo oo dhan waa ubad waa barbaar haddaad iminka dariiqa marti waad garkaysaa dee aad baad arkaysa way muuqataa marka waalidka waxaan leyahy macalinku dadaalaya waalidkuna ha dadaalo aad iyo aad baad mahadsantaa waa hagaag hadal bimbo inuu hambeen qaasim runtii waalidka dawati la yidhiba hadday hooyadu ay diyaariso ilmo wanaagsan ilmahaasna de wuxuu noqon doonaa ilmo maxay ahaydeen ilaahy shacabkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca insha allah waxaan rajeynaynaa in waalidkuna waanadaasa inuu qaato gidigeen waalid baa nahay in aan maad aragtaay ilmuhu waa sida geedka wuxuu baahan yahay baaqbaaqis buu baahan yahay iyo in lasoo lala ogaado biyo in lasoo tirjiiriyo hadii de sidaa laga sameeya waayo geedka boon arnaan inuu qalloocanayo marka sidaa daraaddeed ilmahana inaan maaragtay aan u wada sidaa uu qaasim sheegay mudane qaasim aan gacmaha isqabsano oon u guntano siday ubadkeena u noqon lahaayeen ubad wanaagsan oo dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba anfaca in ubad lagu diirsaday ubad la jaan qaada adduunyada maanta qeybta wanaagsan inkastoo dee mar walba aan carabka ku dhufto oo baaxadan internetkuna ay dhibteeda leedahay oo ubadkii ay anshixumo fara badan ay gelinayso wanaagna uu ku jiro internetka ma odhan karna gebigiisa ma wada ceban karna laakiin ninkii ninba wuxuu doonay buu kala soo baxayaa marka in wax waa loo fikiray oo ubadkeenii maad aragtay wax badan iyuu limiyo wax badan iyuu nagala hoos baxay taan inaanan baraari ku sameyno oon la socno ilmaheenii aan la saaxiibno la sheekaysano ayaa loo baahan yahay gaardeeriguna runtii dee ninkii maanta taag u haya karaaya inuu geysto waa inuu geeyo kii aan karaynina nasiib wanaag wasaaraduba way bilowday dugsiyada qaar inay iminkadanba ay ka bilowdo qeybta gaardariga saas daraadeed waxaan isku boorineynaa ama isku dardaaraynaa in aan haddii aan nahay waalido iyo haddaan cid kastiba nahayba inaan ubadkeena daryeelkooga aan wada guntano runtii ubad wanaagsan waddanka uu ka jiro britole waa jiil jiilka cusubi waa jiilka britole mustaqbalka waddanka xukumi doona mayalka u qaban doona maxay ahayd inay qaybaha kala duwan mas-uuliyiin noqon doona marka inay dad caafimaad qaba maska caafimaad qabta bulsho wanaagsan ay halkaasi kasoo baxdo ayaan ilaahay ka rajeynaynaa subxaana watacaala aad baan nagu hambalyeynayaa waayahay mahad baan ku celinayaa sida wanaagsan ed barnaamijkayga baaqiisa uga soo qayb gashay uguna faa'iidaysay aniga iyo dadweynahana daawanayaba in ka haqabtirtid barnaamijkiina iyo sida u howlgalo iyo macalimiinta halkaa ka jirta tara intay la-eg tahay iyo aasaaskii dugsiga intaba aad baan kugu mahadnaqayaa waxaa kaloon mahad
ballaadhan u celinaya farsamo yaqaanada codadkii sawiradii soo gaarsiinay oo aan la aanteedin oo suuroodeen in aan halkan inagu ka wada xiriirno dhalinyaradaasi aan lahayn aad badan mahadsantihiin habeynta barnaamijka goobdoon cabdi aan isagana u mahadnaqayaa annakuna haddaan nahay bahdii soo diyaarinta iyo soo jeedinta barnaamijka aqoon waftiin waxaan idin kaga tegaynaa sida iyo wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu fii amaanillah. Away.